ciidamada booliska Soomaaliland ayaa waxay howlgallo ay fuliyeen ku soo qabteen aqaadsi sharci darrada loo soo gelinayay gudaha Soomaaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waxaana taliska ciidanka booliska Soomaaliland lagu gubay aqaadkii labaad ee si kootarbaan ah loo qabtay. Waxaana goobjoog ku ahaa saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan guddida ka hortagga caabuqa COVID-19 ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliland iyo mas-uuliyiintii kale ee ka tirsan xukuumadda Soomaaliland ee maanta qaadkaasi lasoo qabtay gubay. Ciidanka booliisku waxay gacanta ku soo dhigeen xalay iyo saaka qaad ay tiradiisu aada u badan tahay oo ka kooban 10 jawaan oo isugu jira qaadka nooca loo yaqaano dadarta iyo nooca loo yaqaano jebiska, kaas oo maanta halkan aanu xabaalihiisii ku askumayno oo aanu rabno inaanu halkan ku gubno. Sidii amarku uga soo baxay guddiga ka hortagga xanuunkan adduunka maanta dhibaatada baan ku haya COVID-19, ciidanka booliisku wuxuu galay howlgal adag ayuu galay gobollada oo dhan meel kastaba. Shalay iyo doraad intaba waa la soo qabtay qaadka, waa lagu gubay meel kasta oo gobol kasta, Laascaanood, Awdal, caasimada aan joogno ay tahay markii labaad. Howlgalka adag ee ciidanka ku jiro ayaa lagu soo qabtay qaadka maanta, tiradiisu ay aada u badan tahay, muxuu 10 jawaan ka kooban, wuuna soconaysaa hawsha oo hawl joogsanaysa maaha. Ciidanku diyaar buu yahay hawshaasi, inuu si fiican iyo sidii amarku u soo baxay in loo fuliyo diyaar baanu. Haddana ciidanka booliiska annagu oo fulinayna amarkii ay soo saareen guddida heer qaran ee madaxweynaha qaranku u magacaabay ka hortagga iyo ka diyaar garowga xanuunkan COVID-19 ee dunida aafeeyey, waxaa maanta halkan aanu ku gubaynaa qaadka aragtaan oo uu sido gaadhigan dhinac ayaga taagan oo dhammaa 10 jawaan oo isugu jira noocyada qaadka. Waa go'aan ay soo saartay xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland guddida heer qaran ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku, iyagoo fulinaya amarkii madaxweynuhu ku magacaabay guddida. Dhammaan gobollada Soomaaliland oo dhanna waa laga fuliyey go'aanka. Fariinta maanta halkan aan uga dirayno bulshoweynta reer Soomaaliland waxa weeyaan, cid kasta oo hawshaa ku hawlan inay faraha kala baxdo. Ma jecelin dadka iyaga in khasaare soo gaadho gaadiidkooda iyo dhaqaalahooda iyo naftooda midna. Waxaan ugu baaqaynaa bulshoweynta reer Soomaaliland, muddada lagu jiro waynu ognahay adduunyadii dhibaato weyn baa ka dhacday, waddamadii waaweynaa ee dhaqaalahooda iyo ciidamadooduba ay dhisnaayeen ayaa xanuunkii runtii dhibaato weyn gaarsiiyey. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada reer Soomaaliland inay qaataan awaamirta xukuumaddu ay soo saartay ee lagula dagaalamaya xanuunkan. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Wowo, Star TV, Hargeysa.